Waxaan rabaa marka horeeto inaan ka hadlo dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, isla markaana ah caasimadii ganacsiga ee dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo oo runtii aan la qaybsado murugada iyo tirayada eheladii iyo asxaabtii ay ku geeriyoodeen wiilashoodii halkaas, ugana tacsiyo runtii dadkii halkaa ku dhintay. Inta dhaawacana Ilaah waxaan weydiinaynaa in Ilaahay uu boogadhayo. Intaas kadib waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Puntland oo runtii mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dadkan iyo shacabkan iyo dadka ku nool deegaanada Puntland inay hor istaagto dadkii u soo gurmaday oo runtii mas-uuliyadda iska saaray oo xilligan adag oo dadka runtii abaartu ay saameysay inay hor istaagto oo ka hor istaagto inay magaaladoodii iyo deegaankoodii wixii ay u heleen ay u keento oo soo gaarsiiso waa nasiib darro. Waxaan la soconnaa ilaa iyo hadda dowladda Puntland ama xukuumaddu gaar ahaan inaysan dadka u gurman oo xal booyadna aysan gaarsiin deegaamada abaaruhu aadka uga jiraan. Marka iyadoo dowladdu xukuumaddu rowlkeedii gabtay inay hor istaagto dadkii mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed ee u soo gurmanayay, runtii waa nasiib darro. Waxaa kaleeto mushkilada ah oo runtii waddankan waxaa ka jira golayaal iyo dad la isdoortay. Madaxweynihii dalka waa ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga oo dastuuriyan isagoo awoodaha markuu madaxweynuhu dalka ka baxo iska leh in madaxweynuhu uu dalkii dabadii ka maamulayo. Runtii iyadana Puntland nasiib darray ku tahay 23 sano iyo 24 sano dhismaheed iyadoo laga joogo inay noqoto wax hal qof jeebkiisa ku jira oo dalka dabadiisa laga maamulo. Taasna waxaa caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenkii oo hawshii shaqadii gacanta kula jira oo isagu amray inay diyaaraddu soo degto laga hor istaago oo ciidamo lagu dalbo, ciidamadii loogu talagalay inay badda ka shaqeeyaana ee loo adeegsaday inay dadka bariga kula dagaalamaan. Runtii waa nasiib darro. Magaalada Boosaaso intii xukuumaddan jirtay dhibo badan baa ka dhacay, ciidamo badan baa la geeyey, dad badan maataa baa lagu barakiciyey. Hadda ka hor baa waxay dadkeedii culays iyo ciidamo iyo dagaalo laga dhex sameeyey. Marka xukuumadda waxaan u baaqayaa waqtiga yar oo u harsan magaalada inay nabad u deyso haddaysan inteeda wax ugu dareen. Waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibada iyo halkan aanu shir saxaafadeedkan aan ku wada qabanayno baada salaan. Waxaan caawa halkan isugu nimi inaanu ka tacsiyeyno waxna ka nidhaahno dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday magaalo xeebeedka Boosaaso oo ah caasimadda ganacsiga Puntland, taasoo ay maanta diyaarad ka timi dowladda federaalka ah oo ay waday xildhibaanad sacdiyo ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka. Waxaa halkaa ka dhacay arrin aan munaasib ku ahayn dowladnimada oo Puntland aan maanta laga filanayn inay dhacdooyinkaas oo kale ay soo noqnoqdaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa faal ay tamay looma xilqariyo. Dhacdadaasi waxay ka dhacday xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo marar badan khilaafkooda soo noqnoqday oon ku dhaqmayn dastuurkii iyo wixii la dhigtay oo mararka qaybtood marar badan garar laga galay ummaddana mar walba ku soo celceliya inay iyagu ay heshiis yihiin waxaas ay khilaafaadka ay ka heshiiyeen tii ugu dambeysay hadda oo waxa weeye xilligii doorashada madaxweynuhu uu amarka ka soo bixiyey Muqdisho oo dhacdooyin badan oo khalkhal geliyey Puntland ay ka dhaceen. Maantana isagoo dalka ka maqan ay dhacdooyinkani iyo amaradan khaldani ay ina ku dhaceen aad iyo aad baan u dhaliilaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan leenahay wax maanta la filayay maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego madaxweynuhu waa madaxweyne Puntland
haddana waa nin reer bariya markii uu imaanayay xilligiisii doorashada airborkaas boosaasood buu ka soo degay codkiisii waa duwan yahay aaway boosaaso u lahaa waxaa nasiib darro noqotay in saddexdii sano iyo barkii uu joogay boosaaso ay gaartay meel ayaan weligeed gaarin oo ciidamadii puntland la dagaalsiiyey oo wixii khayr u keenayaba laga hor istaagay waad la socotaa nin oo dhacdooyinka ugu horreeyay waxaa lagu xirxiray culimmadii puntland oo xabsi loo geliyey iyaga oo arrin samafala ka shaqaynaya oo raba inay laamiyada puntland oo jajabay weliba magaalada gudaheeda ay dhisaan taasi waxay geyeysiisay maanta inaan dadka abaarta iyo dhibaatadu haysato oo reer puntland culimmo afka u kala qaada iyo waxa weeye wax u qareemaba la waayey maanta marka waxaa muuqataa wixii ilaahay ummadaha kale ka keenayay oo dadku ay qof walba oo mas-uuliyad saaran tahay uu isku soo tiilay sida maanta waxa yar oo ka yimi heer federaal laga horyimi hadda ka horna waxa weeye waxyaalo badan oo dadka waxa weeye qurba joogta reer puntland ay kusoo deeqeen oo ay ka mid ahaayeen lacagihii loo ururiyey daadadkii qardho iyo waxa weeye dadka badan ku naafoobeen dhaqaalihii loo soo ururiyey inay weli waxa weeye maqan yihiin oo gacanta xukuumadda ku jiraan oo marar hore aanu sheegnay oo wax loo sii hayn karo ama wax maanta ka dameeya oo loo kaydsan kara aysan jirin ahayd in ummadda loogu gargaaro waxaan leenahay marka dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin fool xun waxayna dhammaantood ka imaanayaan nin mas-uuliyiintii dadka waxa weeye loo doortay waxa iyaduna nasiib darro ah dhacdooyinka ciidanka la dagaalsiinayo halkan waxaana lagu baaqayaa ciidamadu inay arrintaa ka waantoobaan waxa ku dhimanaya waa walaalka waa kugu dhimaya kaa dhimay waa wax fool xun dhacdadii shalay dhacday oo boosaaso ka dhacday oo ciidamada la dagaalsiiyey oo dad shacab oo farabadni ku dhinteen weli xukuumadda haddii loo soo gudbiyey dadkii dhintay iyo kuu dhaawacmay iyo hantidii ku burburtay wax fiirbaagah oo ka soo noqday ilaa in la laqay maahe ma jirto marka ciidankan waxaan leeyahay arrintaas dagaalsiinta oo walaalaha diriraya ah waxa weeye waxaan leenahay ka waantooba oo waxaasi way soo noqnoqdeen waxaan kaloo ku darayaa waxaa la yaaba iyaduna federaalku soomaaliya waxa weeye puntland waxaa la oran jiray waa hooyadii federaalka marar badan waxaa muuqataa inaynaan ka soo noqon waxa weeye la dagaalanka dowlad walba aan waxa weeyena dhex maraya waxay marka ku salaysan tahay markaan hadda aan qiimeeyo waa caro shaqsi loo qabo oo lagu xalinayo mas-uuliyad badan oo waxa weeye ummad badne ay ku waxyeeloobeyso taasna waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay maaha in ummadda waxa weeye loo turo weeye in wax badan laga tago weeye in wax badan la laqo weeye sidii mudanayaashii iga horreeyey ay sheegeen annaga ka baarlamaan ahaan intayadani hadda waxa weeye mudanayaashii gobolka bari laga soo doortaa u nahay insha allah waxaanu gaarsiin doonaa golaha aanu ka tirsannahay iyada ayaa markaas insha allahu ay ka soo bixi doonaa nin wixii la xisaabtanka maanta noo furan kaga aadan iyo cid walba iyo mas-uuliyaddaas iyo waxay ka qaadan lahayd aada iyo aada baan uga tacsiyeynayaa dhacdada meeshaa ka dhacday intii ku dhimatay allah u naxariisto intii ku dhaawacantay allah u booga dhidayo dadkii waxa weeye walaalaha ahaa halkaas maanta ku waxyeeloobay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan ka tacsiyeenayaa wixii ka dhacay maanta magaalada boosaaso airborkeeda oo ay laba ciidan oo ka tirsan dowladda puntland ay isku dirireen halkaasna oo dhimasho iyo dhaawaba ay ka dhaceen intaas kadib horta waxaan rabaa inaan ka hadlo intaan taa u gudbin xaaladda puntland ay ku sugan tahay maantay abaarta ah runtii meel walbo aad maanta u baxdo garowe haddeer aan joogno iyo boosaaso iyo guud ahaan gobollada puntlandba abaar aad iyo aada u daran ayaa ka jirta abaartaas oo jirta awgeed dowladda puntland hal activity ama hal gacan ama hal waxqabad ay ka geysatay runtii maana arag marka in ayadii dowladdiina ay waxba dadkii u qaban oo aysan waxba gaarsiin ciddii isku dayda inay wax gaarsiisona ay ka hor istaagayso taas runtii waxaan umaleynayaa waa caqabad weyn soomaalidu waxay dhahdaa dhuw geedaha ma cuno geelana ma ogola inuu cuno marka
dadkii Puntland aan la abaartii loo gargaarin oo wixii loo tari karaan loo tarin cidii wax u taraysana aan laga hor istaagin taas waa caqabad weyn oo xukuumadda Puntland runtii ay sameeyayso arintan diyaaradaan la hor istaagay oo u waday dadka mucaawano intee doonto hal ay kaato runtii waxa waa arin culayskeeda leh oo maanta meel unbay gufeyn lahayd sadaqadu yaryaraysi ma lahan nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri tasadduqu walow bishiqi tamra sadaqaysta haba noqoto gobol timira wanaaguna sidiisaba yaryaraysi ma leh sidoo kale nabigu wuxuu yiri laa taxqiranna min almacruufi shay'an wixii wanaag aad samaynaysid yaryaraysi iyo ma lahan marka in la hor istaago wanaagaas iyo sadaqadaas dowladda federaalka ay soo gaarsiisay Puntland gaar ahaan gudoomiye ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Sacdiyo in la hor istaago waxaan aragnaa caqabad dhinaca kalena waa gabar muwaadineed Puntland xaq way u leedahay waddankeeda meeshii ay rabtoba inay u gurmato wixii ay wado karaankeeda ay geyso shalay garow way keentay dhibaatooyin mushkilad kama dhicin maantana booso waxa rabsaas oo kale inay ay geyso wixii ay awooday gobolada Puntland oo kalena ay saas kale u geyso marka waxaan u maleynayaa in xukuumadu ay dadka shacabka Puntland ay rabto inay raxmad ka dhigato wixii maamul xumadeeda iyo dhibaatadeeda wax ku yeelow ma ahan wixii kale dee runtii inay xabad u sameeyo u adeegsato inay qorshe ka dhigatay marka taas waxaan leenahay inay ka raali geliso wixii meesha ka dhacay dadka horeyna dhibaatooyinkaas kala uga dhacay annagu haddaan nahay xildhibaanada kasoo jeeda bari guud ahaana xildhibaanada Puntland runtii arrintan golaan ka tirsanaa golahaas waan geynaynaa dhibaatadaas wixii aan go'aamo aan ka soo saari karno wixii aan dhihi karno insha Allah ka dhahaynaa si guudna dadka waxaan u tacsiyeynaynaa in dhibaatadan guud abaarta inuu Ilaahay ka saaro wixii wanaagana insha Allah u rajeynaynaa wabillahi tawfiiq intaas oo baxaya awalan waxaan uga tacsiyeynayaa hawshii maanta ay boosaas ka dhacay dadkii ku dhintay intii ku dhaawacantana waxaan leeyahay Allah u booga dhayo arinta maanta ay boosaas ka dhacday arin maanta la filayay ma ahayn 23 sano ay Puntland jiday in maanta magaaladii ganacsiga magaaladii 1 milyan oo qof dad ku nool ay ku nool yihiin magaaladii ay dekedii ku oolayd ganacsiga in maanta ay ka dhacdo hawshaasi aad baan uga xunnahay intaa kadib waxaan aad haddana uga xumahay gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka Soomaaliyeed Marwa Sacdiyo Haaji aad baan iyadana arintaas la qaybsanaynaa annagoo u hayna ixtiraam iyo respecti iyadoo iyo shacabkii iyadoo shacabkii laga soo doortay iyo deegaanka ay ka soo jeeday ay istiri u gargaar oo wixii aad u qaban kadho oo baahiya inaad gaarsiiso horena u soo gaarsiisay magaalada caasimadda ay garowe maantana ay gaarsiisay rabtay inay gaarsiiso magaalada ganacsiga Boosaaso aad iyo aad baa ugu mahadsantaan leeyahay laakiin waxa dhacay waa wax laga xumaado ciidamadii dowladda oo amniga sugayay in maanta ay ku dhimtaan tiro aad u badan tiro kalena ay ku dhaawacanto wax meesha laga filayay ma aha haddaanu nahay shacab weynaha golaha shacabka ee Puntland ee gobolka bari gaar ahaan oo maanta mudanayaashu caawa halkan ku fadhino hawshaasi guud ahaan iyo gaar ahaanba ka tacsiyeynaynaa mana ayan ahayn inay saas wax u dhacaan waxaan kaloo ummadda shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa insha Allahu abaaraha iyo hawlaha jira iyo sicir bararka in la isu gargaaro in maanta qof walba uu wuxuu awoodo u sadaqaysto maanta waddanku xaaladiisu aad bay u adag tahay waxaan ognahay gobollada Puntland in xataa Soomaaligii uusan shaqayn sicir barar uu jiro waxyaalo badan ay jiraan oo waddanka ka jira xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inta u hadhay wixii hore ka xumaaday waa ka xumaadeen inta u hadhay inay si wanaagsan oo wanaagsan hawlkar ay u qabato
إن شاء الله وشعب كبوسا صود يشعب كجود إيرير بطلان خير بان ورجينية إن أبارة الله كسارة إن شاء الله كود عينينا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وحن آدي آدوة حسين يا شيخ غادي كدع دايمان تيم قبل كبري مجرد بوساسو وأه مجرد جناسية بوتلان شنو هانتي وحكد عدي دمشق يدعو فربضن حقيقي وحن آدي آد إن شاء الله أو تعسين يا أنتي كل ما تي أنتي كل دعواتنا الله هو بوجد يو شنو هانتي بوساسو وإن شاء الله يجي وحي كدعي إن هدنا يدو كجير تبوغا دايس إن هدنا ما أنت تالو قدرو وحلا غاضن كرماها وحوا ناكسن ماها شنو هانتي وحوي لبضع إذن ما أنت ديرتو لحمرتي وحوي هاو غاذين هل دون باسارنتين دادو ولا باتين وحوي قول باكو نوشيهين حقيقي دي وحي كو روح بضان تهي أينا تهي إنا فكرتان ومسكحة توجيسان وأدوغاتان إنا تهين داد إسكو ميل كسوجيه ده يمكودنا وياهاي هالميل معناها الدفاع كجيرة حقيقي وواحد الله وواحد ماذا وواحد الله جنحه إن ما أنتي وبدلاً أبارة كجيرة يدبات هذا كجيرة إن ما أنتي إذن كده بيسون غطان مر لبعض هدنا وعادس ليسان وواحد الله جنحه فما أنتي عدو الباء وقدم بيسارين تاس وحنامي سنة هاي وقبا إلا الله حساب تبا ميل كستجوعان إلا الله حساب تبا فنو هانتي وحوي وادد دونا يا بدلان إني بربرتو إني كلا جوجودو لكن وحنو شيء يا بدلان وجريسا مرة بربريسو حقيقة ذي واحد في عن إن مسكحة لا توجيه وحوي واجبات كنا صار يروح هي بدلان أمان كذا وأمد إنه وضع صار وأنا مقدس مرة بعد وحنو تحسينا يا أنتي كل ما تي أنت كل دعواتنا الله وبوغديو وما تنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.